madaxweynaha somaliland muusebiix cabdi ayaa qaadaya tallaabooyin diblomaasiyadeed oo waaweyn toddobaadada fooda inagu soo haya, waxaana uu safar ku kala bixin doonaa dhowaan casuumaad rasmiyana ka helay waddanka Mareykanka oo ay heshiisyo waaweyni somaliland u dhexeeyaan. Haddaba maxaynu ku ogaan karnaa guulaha taariikhiga ah ee uu horseedayo safarka madaxweyne biixi ee waddanka Mareykanka? Halkee ayuuse ku dambeeyey fariisinkii milateri ee dekedda birbira oo ay Washington si weyn u danaynaysay? warbixinteennana ayaynu ku falqaynaynaa qodobadaasi. Sannadka 2024, Somaliland ayaa waxaa guulo diblomaasiyadeed oo taariikhiya u horseeday, bagcadda ay ku taallo oo caalamka oo dhammi haatan uu doonayo sida oo kalena noqotay meel muhiim ah oo aan laga maarmayn, waxaana tartan xooggan iyo loolan ugu jira waddamada isbidaaya awoodda ee adduunka maadaama oo ay badda casii kulaalayso. Tanina waa mid ka mid a sababaha suurtagelinaya inay Somaliland aqoonsi caalamiya hesho maadaama oo ay 30 sannadood u soo samraysay, sida oo kalena geygeedu uu yahay mid nabadgelyo lagaga naaloonayo iyo dimuqraadiyad. Kala dambaynta ay Somaliland suurtagelisay oo aan ka jirin guud ahaanba caalam ayaa ku soo jeediyey indhaha caalamka iyada oo deris la ah Soomaaliya oo aan xaaladeeda nabadgelyo deganayn. Safarkii hore ee uu madaxweyne biixi ku tegay waddanka Mareykanka ayaa laga gaadhay guulo wax ku oola oo diblomaasiyadeed, waxaana kow ka ahaa fadhiisinka milateri ee dalabkiisa uu soo gudbiyey Mareykanku Somaliland, iyo inuu aqbalay macaamilka dowlad madax bannaan ee Somaliland, kaasi oo ahaa hadafyadii ugu waaweynaa ee ay lahaayeen siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta horseedka u ahaa guulahakan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ila wareediyo xogogaal ah oo ay warbaahinta xogogaal heshay waxa ay sheegayaan inuu casuumaad rasmiya ka helay, taasi oo ku haysa salka 2 qodob oo waaweyn oo Somaliland ay ugu jirto dan diblomaasiyadeed oo dhinaca arrimaha dibadda ah. Waddanka Mareykanka ayaa lambar 1 waxa uu doonayaa inay si rasmiya u kala saxeexdaan madaxweyne Biixi fariisigii milateri ee uu ka samaysanayay dekedda birbira, kaasi oo haatan dhismihiisu dhammaaday, ayna soo degayaan ciidamada waddanka Mareykanka iyaga oo la filayo inuu noqdo kan Afrika ugu weyne ee uu Mareykanku ku leeyeelanayo, iyadoo ay soo degayaan ciidamada waddankaasi lana filayo kan ugu weyne uu Afrika ku leeyahay inuu noqdo, maadaama oo barta uu ku yaalla ay tahay meel muhiima haatanna xiisada ay ka taagan yihiin marinbiyoodka badda cas. Sirtase lama filaanka ah ee safarka madaxweyne Biixi ku duugan ayaa ah fariisinkan milateri waxa ay Somaliland ku bedelatay ayaan ilaa iyo haatan la ogeyn, marka laga reebo diblomaasiyiinta gacanta ku hayay heshiisyada Mareykanka iyo Somaliland dhex maray. Waxaana la filayaa madaxweyne Biixi iyo wafdiga uu hogaaminaya marka ay u ambabaxaan Washington ee heshiiskaasi saxeexayaan inay si rasmiya u shaacin doonaan Somaliland faa'iidada ugu jirta ciidamada waddanka Mareykanku inay soo degaan dekedda birbira oo ku yeeshaan fariisin weyn. Ujeeddada labaad ayaa ah in Mareykanku uu qayb ka noqdo waddamada ku biiraya kacdoonka aqoonsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo la sugayo dhawaqa dowladda Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta oo ay Somaliland haatan yihiin saaxiibo dhow. Waddanka Mareykanka ayaa madaxweyne Biixi waxa uu ka codsanayaa inay iyaguna qayb ka noqdaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee la filayo sannadkan aynu ku guda jirno inuu si rasmiya u hana qaadi doono. Saameyn xooggan ayuu yeelan doonaa safarkani sida xeeldheerayaasha siyaasadda oo darosa ay saadaalinayaan, kaasi oo ay Soomaaliyana si weyn uga caloon doonto madaxweyne Biixi casuumadda rasmiga ah ee uu ka helay waddanka Mareykanka iyo heshiiska taariikhiga ah ee aan waxba laga weydiin ee ay kala saxeexanayaan Hargeysa iyo Washington markii labaad. Soomaaliya ayaa dadaal xooggan ku bixisay safarkii hore ee madaxweyne Biixi inay dacwado la wadaagto waddanka Mareykanka, hase yeeshee qorshihii Somaliland iyo kii Mareykanka ayaanay waxba iska bedelin, waxaana si weyn loo saadaalinayaa safarka Mareykanka iyo casuumaadda rasmiga ah ee madaxweyne Biixi uu ka helay inay ku soo biiri doonaan guulaha diblomaasiyadeed ee ay Somaliland la kowsatay sannadkan 2024.